vai Mas tu é quem? a referência a rata é mono quem é escutar quem sim quem é mungo quem é escutar é da gaya é uma daiwa oba nabad galiyo daawadayaal soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka shanta fiidiyo ee ugu saameynta badnaa social media waxay idiin soo tabinayaa anigu waa shaati weyne daawasho wacan daawadayaal barnaamijka fiidiyo ugu horeeyo waa shaadi sharafi ck waa shaadiya oo weydiisay su-aal adag marka ay ka badisay ck daawasho wacan qof aad xiriir la leedahay xilligaa hadda la joogaa ha qof dha xiriir lama lihi dumar ma ka hadla sidoo ha qofa xiriir la leeyahay ma jirto okay waayiga xiriir aa u yeelan weysay jeceyl maa ku haayo mise hadda waxaa usoo jeedaa goolkayga oo uga milyan ah oo iga dhiman tahay wax ka yar laba bilood xiriir iyo waxna ima muuqdaan safar hargeysaa u socdaa waxaa daba ordoyaa goolka nolosha oo muddo aan sugaay naag dhabba ma iga caddaba xilliga hadal jiro okay fiidiyowgii la weydiiyey ck su-aasha waxaynu aragnay inuu uga jawaabo si caadiya waxaa ku xigi doona fiidiyowga labaad waa samiix khaliil iyo hani oo wax ka jafay balila ayaga daawdaya bidhan qurux iyo cay ayaaludhe aamus waxaa wax la caayaa qofka markay naf ku jirto bal dugaadse u caaya aniga caydiiba runaba lii caya baa daba cay macnaa cay mu huurtidba macnaa miya waxayna soo wada daawanay fiidiyowgii samiixa khaliil iyo hani aniga ahaan waxba ka dhihi maayo sababtoo ah waxa dhabta ee ka dhexeeya ayaga aniga kama warqabo sidaas awgeed ayaan uga gaagaabsanayaa fiidiyowga saddexaad waa wisb iyo ayuu kaarlo maxaa dhex maray daawasho wacan hal mar waxaa soo qortiin wsb oo mrs wola igu soo dhacda indhaha saa ka sida yiri meelaha lalaayaweekaan mrs wall waxaan rajaynayaa fiidiyowga saddexaad ee ahaa wsb waxaad u egtahay mrs wall inuu idinka qosliyay dhammaanteen waxayn u gudubna fiidiyowga afaraad fiidiyowga afaraad waa samiixa khaliil oo mar kaleeto wax karbaashtay daawasho wacan han fareysaa qaatee munoo kenya ha isku tegin sii kayo mugo kenya ha isku tegin geeya ama daaya waa ogahay daqo waa daqo naagaalu ka daba hadlaa waa ogahay intuu la ordocarab weynaatay carab weynaatay inaan ku daba dhigaa balafiidiyowga afaraad buu ahaa kaas balse annaga waxba kama dhihi karno fiidiyowga shanaad waa bidhaan qurux oo la weydiiyey su-aal ahayd sida tan daawasho wacan baby qofaa kasaay amaan ide qof aanan garanayn ma amaani kara ee asxaabe qofkaas lama garanayo qof kale soo qora wax la garanaya soo qora dee kaasina wuxuu ahaa fiidiyowgii shanaad waxaan idiin rajaynayaa caafimaad daawadayaal subscribe saara youtube shaati weyne dhanka bajka naga soo falogareya muuqaal